waa xaqiiq waayadan dambe duufaano inay jiraan siyaasadeed oo dhaqanka Puntland aad moodid inuu xoogaa ku cusub yahay. Dhaqanka Puntland dadkiisu badanaa khaasatan dadka dhaqanka dhaqan ahaan hoggaankooda siyaasadood ayay arrimaha siyaasadda uga dambeyn jiray, laakiin waayadan dambe waxaa aada u batay social media-ha waa casriga keenaya iyo duruufaha. Waxaa iska adag mararka qaarkood haddaa adigu wax saameyn weydo, adigu wax gudbin weydo, in wax lagu soo gudbiyo iska dhici karta. Marka dhaqamo mararka qaarkood aan Puntland u habboonayn way dhacdhacaan, laakiin waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland oo lagu yaqaano wax kasto ay sameeyaan markay arkaan inay wax khaldan yihiin waa dad geesiyaala, go'aan kale qaataan markay arkaan go'aankaas inuu go'aankii ay loo baahnaa inuusan ahayn. Waxaan maanta inay caddaynayaa degaan kasta oo Puntland ka jira oo mararka qaarkood si aan ula kac ah oo dad kale ka shaqaynayeen loo geliyey in ay maanta in badan ay ka tanaasushay.